wasiirka wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeman Yuusuf Cali Koore oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabir iyo maamulka degmada Wajaale ayaa maanta soo kormeeray xaaladda biyo gelinta magaalada Tog Wajaale. Qoore waxa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland, sidoo kale waxa ka hadlay barasaabka gobolka Gabir iyo maayarka magaalada Tog Wajaale Xaashim Maxamuud Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ah sidatan: haddana wuxuu u dhow yahay inuu waqtigii ugu dhowaa ee aynu soo gabagabeynayno ku jiro. Waxyaalaha dhidhiman waanu iska soo eegnay, hadday tahay heer maamul iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo heer yuunishneed, inta dhimanna waanu samaynaynaa haddii Ilaahay naftiima daayo. Waxaan rabnaa inaynu noqono dowlad wada shaqaysa oo isku boraya, wax kale madax bannaani ma jiraan. Ummadda unbaynu seer isu qabanaynaa, ummadda ayaa loo wada shaqaynayaa, ummaddu inay biyo hesho unbaynu rabnaa. Wadaba dhan waxaan aad ugu rajo weynahay wasiirku inuu priority-ga siinayo in biyuhu ay helaan gobolkan. Taagiley oo marka horena dee uu golan qaaday inuu la wareegay hawsheedina uu ku duba taagan yahay imaka inuu keeno mashiino cusub iyo tacab kale u geliyo nafasna loo raadiyo. Tanna waxay daba socotaa mashruucan labaad ee iyaguna dee Wajaale oo runtii istanis fara badan oo aad u dheer laga soo qaaday biyaha. Wasiirka biyaha iyo waqtiga uu hogaaminayo waxay maanta u socdaan arrintii gabagabadii sidii loo dhammaystiri lahaa magaalada biyihii, sidii loogu soo wareejin lahaa, sidii biyihii xidhiidhay u noqon lahaayeen, sidii wixii u wadaba taabagin lahaayeen. Kolkaa waxaa wada socda wasaaraddii biyo wasiirku hogaaminayo, yunifose foqoladii maalgelisay gabiley ee gobolka, dhammaantiin kusoo dhawaada. Waanaan idinka mahadnaqaynaa hawsha culus ee aad ka qabateen. Waxay halkan maanta ku dhammaystirayaan sidii qodobadii lagu heshiiyey loo dhammaystiri lahaa biyihiina magaaladii, magaalada loo dhammaystiri lahaa ayaa maanta halkan socota. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waxaan ku wareejinayaa garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Halkan waa xafiiskaygii aniga, waa gudoomiye kuxigeenka degmada Wajaale. Naqshadii iyo balaynkii loo dejiyey biyo gelinta ka weyn ee lagu qorsheynayay xaafadaha si biyaha loo gaarsiiyo, aad iyo aad baan kulley waftigaa baadlaaran ee maanta degmada yimid ayaa nagu mahadcelinaa. Ee ugu horreeyay wasiirka wasaaradda biyaha Saleeman Cali Koore oo mar kaste u heelan in laga xaqabeelo biyaha. Ruxin waxa maanta halkan ugu soo booqday gobolka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleeman Cali Koore iyo barasaabka gobolka iyo madaxdii hay-adda UNICEF oo u socday xaqiiqda raadiska mashruuca biyaha ee Wajaale, kaas oo muddo 6 sannadood soo socday, haatana loo yimiday gabagabadiisii iyo in halkii uu mashruucu taagnaa hore looga dhaqaajiyo. Waa bare telefishinka badda cas magaalada Wajaale.